بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. وأنا سلامي شعبك الصوماليات من البوات شكتان يقر والبيديت هاي يسوى البوات نوم غلي سامبا هلكن وريديو كل مس آدي أدبا ندي سلامي سورد وذا لبقى ضبا دونينا إنا كهضلنا هدي الله ودر إدما إن شاء الله إنت عمران مش كجرنه maalin waan wanaagsan dhamaan dadka naga socda hawada aad iyo aad baan idin salaamayaa koow waxaan doonaynaa inaan ka hadalno qodobka koowaad oo ah maxaa ka cusub Puntland maxaa ka jira Puntland siyaasadeedu xagee maraysaa xagee la isla marayaa waa koow waa qodobka koowaad inaan ka hadalno qodobka labaad oo ah xasan iyo kooxdiisi oo dalka imaaraadku ayaguna ay doonayaan inay kala cayriyaan ilaa iyo sideed mas-uul ba sida xogta aan ku helayno waxa la leeyahay sideedaas nin in laga cayriyo maamulka xasan diiq iyo kooxdiisu runtii anagu waa soo dhaweeyneynaa xasan diiq iyo kooxdiisu haday qabtaan maxaa anagu naga galay waxba nagama gelin Puntland maanta waxaan dhageystay wasiirkii warfaafinta oo si fiican uga hadlay baan dhageystay aad iyo aad baan u salaamayaa wasiirkii warfaafinta oo aan runtu sheegay nimanka hadda qoryaha sita ee garowga jooga ee raba inay Puntland burburiyaan nin walba dibadda uu degan yahay ciyaalkiisii dibadda u joogaan waa anigoo kale waa rag soo shaqo tagay weeye ku soo shaqo tagay shaati qabiil ku soo shaqo tagay shaati isin oday dhaqameed uu leeyahay nin walba anigoo oday dhaqameedkaygii baa ii joogaa cadkaygii oday dhaqameedka ii soo dhicinaya sheekooyin saasaan maqlaynaa waxaan leenahay Puntland way ka weyn tahay wax xagla geel la geliyo way ka weyn tahay marka waxaan leenahay dadka ku hawlan burburka Puntland ee Xasan Sheekh uu soo adeegsaday ee lacagaha lagu bixiyay waxaan leenahay dadkiini iyo dalkiini dib ugu soo noqda oo dadkiini u shaqeeya anagu taasaan leenahay mar walba aan la taagannahay mar walba aan dadku bulshada la wadaaginaa waxaan leenahay bulshada reer Puntland waxay wax ku yihiin wadajir iyo midnimay wax ku yihiin isimadii dhaqanka ee go'aanka soo saaray oo burburahaan ugu horeeyna waxaan leenahay dhibaataad ka shaqeyseen dalka dhibaatiisaad ka shaqeyseen maantay dadka reer Puntland waa kala qaybsan yihiin yaa kala qaybiyey go'aankii isimada ay soo saareen baa kala qaybiyey maantay dadkaas reer Puntland waxaa kala qaybiyey dadkii dhaqanka sheeganayay ee garowga jooga ee lahaa dhaqan baan nahay ayaa kala qaybiyey bulshada Puntland maanta laba qaybood bay u kala jaban tahay qayb qabiil difaacaysa iyo tara difaacaysa oo la tarahan leenahay nimankii Bahdir ahaa oo ayagu Ciise Maxamuud isu dhiibay oo Aranjaan isu dhiibay labadaas kooxood oo isbiirsaday ilma Diyaana iyo Adilay Kuroya nimankii Aranjaan oo isku group noqday macal Adilay Kuroya boqorkiina go'aankii ayagu ay qabeen buu la gaaray marka anigu boqorku waa boqorkaygii sharaf baan u hayaa karaam aan u hayaa laakiin meesha uu ku jiro baan u diidanahay anigu aragtidaydu waa taas meesha uu boqorka ku jiro meel asaga u wanaagsan ma aha waxaan leenahay boqorow ka joog waxa aad ku jirtid wax dantaada ma aha ilma diyaanayaysan cadaab ku geyn anigu taasaan boqor burhaan leeyahay mar walba waa boqorkaygii sharaf iyo karaam aan u hayaa laakiin ma doonayo in boqorkaygu uu noqdo boqor lagu adeegto oo u noqdo tuul u noqdo qolo haddii nimankii Bahdir ahaa ay iska dhiibeen Ciise Maxamuud isu dhiibeen oo ay yiraahdeen annagu xisbigayaga kuma kalsoonin taraan rabnaa runtii bulshada reer Puntland way arkaan laakiin boqor burhaan waxaan leenahay ka joog meesha aad ku jirtid meel wanaagsan ku wanaagsan ma aha boqor ka joog baan leenahay anagu dadkaagii baan nahay ehelkaagii baan nahay xumaan kulama rabno bini aadan baan ahay haddii xumaaniga dhacdayna waa ka xaalmarinayaa boqorka waxaan leeyahay raalli noqo boqolkiiba boqol ka raalli noqo wixii anigu aan ku iri laakiin anigu mar walba waxaan ku diidanahay in meel dhiiri aad dhex gasho oo halkaasi aad ku ciriirinto hadda sida ay isu dhiibeen ilma Diyaano kale adiguna inaad isu dhiibto oo wadadii ilma Diyaano ay mareen aad marto waa taas midda aan ku diidanahay ilma Diyaano waxay isu dhiibeen Aranjaan bay isu dhiibeen haddii Aranjaan ayuu isku dhiibeen Cismaan Maxamuud ma matalan macnaheedu Cismaan Maxamuud bay matalan ma haddii ilma Diyaano xagga isu dhiibeen Cismaan Maxamuud isma dhiibin xisbiyaday ku jiraan way joogaan haddii ilma Diyaano ayagu isu dhiibeen Ciise Maxamuud iyo Aranjaan ma aha in magac Cismaan Maxamuud la mushkilad la geliya ma aha in buuq lagu furo ma aha Cismaan Maxamuud laba xisbi oo kale ayaa dibadda u joogta xisbigii Sincad iyo xisbigii Kaaba dibadda u jooga haddii asagu ilo Diyaano halkaa iska dhiibay
anagu iska ma diibeyno ka ismaan maxamuud ahaan anagu dawladda taageersanay odayaashi dhaqanka wax garadka nin garboob qof walba aqli leh ismaan maxamuud ah wuxuu taageersan yahay dawladda hadda jidda anagu kama hadlayno kooxdan baa dibta ah ee ka xareysan nin ismaan maxamuud oo kale si wax u noqon kara bay ayuu ka xareysan yihiin anagu kuwa kama hadlayno waxaan ka hadlaynaa majoritiga ismaan maxamuud baan ka hadlaynaa majoritiga ismaan maxamuud wuxuu ogol yahay dawladda hadda jirta laakiin kama hadlayno kooxdan baadir ah ee ayagu aaminsan inay madax u yihiin cismaan maxamuud ee nin kaleo cismaan maxamuud inuusan wax noqon karin aaminsan anagu kuwa kama hadlayno ee kuwaasi calankooda waa dhacay dadku saxaafad baa la helay meel warka lagu tabiyaa la helay bad ka soo bax boqor baale waa dhammaatay mashruucaasi wuu soo xirmay muddaa lagu soo jiray laakiin hadda isnatin ma shaqaynayo marka waxaan leenahay hadday ayagu ciise maxamuud isu dhiibeen cismaan maxamuud intiisii kale qardhuud joogaa nabadoonnadoodii baa shiray waxgaradkoodii baa shiray waxay ku baaqeen in dawladda la taageero waa taas marka annagu kama hadlayno koox isdhiibtay kama hadlayno caasha ciise waa ku salaamay soo dhawow aad baan ku salaamay aad iyo aad baan ku salaamayaa marka waxaan leenahay dadkiina dhinac ka raaca wasiirka warfaafinta ee puntland hadalkiisii wuxuu ahaa hadal qiimo leh buu ahaa hadal afkaar iyo taariikh ku salaysan buu ahaa hadal wuxuu ahaa geesinimo u yiri buu ahaa waana run dadka hadda raba inay puntland buuqa geliyaan dadka hadda raba inay puntland buuqa geliyaan dhammaan ciyaalkoodii dabadday u joogaan nin walba ilmihiisii dabadda u joogaa yaa lagu ciyaarayaa waxaa lagu ciyaarayaa ilmo kale dad kale ciyaalkoodii baa lagu ciyaarayaa laakiin ayagu ciyaalkoodii dabadday u joogaan nin walba ciyaalkiisii meel buu geystay nin walba ciyaalkiisii meel buu u joogaa ilmaha lagu ciyaarayo ee la doonayo in la baabi'iyo ee la doonayo in laga dhigto lagu sii wadamaro waa ilmo aysan ayagu dhalin waa ilmo aysan ayagu shaqo ku lahayn waa ilmaha la rabo in lagu ciyaaro marka waxaan leenahay haddaad idinku ciyaalkiinni dibadda geysateen oo ciyaaladiinna ay dibadda idii joogaan dad kale ciyaalkoodii yaan la qixin nimanka hadda qoryaha guranaya ee garowa jooga ee dowladnimada diidan ee dimuqraadiyadda diidan ee dowladnimada diidan waxaan leenahay haddaad idinku ciyaalkiinnii dhul shisheeye geysateen oo aad lacagtii shacabka reer puntland aad ka boobteen aad ku geysateen dibadda dadka ciyaalkooda yaan la qixin shacabka waxa ay doonayaan ha la aqbalo waayo shacabku waa canshuur bixiyayaal shacabku waa canshuur bixiyayaal waxa ay doonayaan ha la aqbalo shacabku waxay doonayaan doorasho qof fiicooda kooxdaas bahdir iyo haddii ilaahay ku roon yahay iyo nimankii ciise maxamuud ee aranjaani taraha raadinayay ee is uruursaday ma matalaan bulshada reer puntland ilmo diyaano cismaan maxamuud ma matalaan cismaan maxamuud waa dadka doorashada raba laakiin haddii ilmo diyaano ayagu ay raaceen niman caraysan oo aan xisbi haysan ma aha macnaheedu cismaan maxamuud oo dhan baa dowladda ka soo horjeeda ma aha koox yar baa dowladda ka soo horjeeda oo bahdir ah oo waxay ka caraysan yihiin ayagu nin kaleo cismaan maxamuuda waxma noqon karo ayagu taas weeye hadalkooda laakiin wax kale ay ku salaysan yihiin ma jirto marka waxaan leenahay dadka kale cismaan maxamuud ee ogol dowladnimada ayaa ka badan kooxdan bahdir iyadu inay wax noqdaan mooye qof kale cismaan maxamuuda inuu wax noqdo aan doonayn barnaamij gaaraa nooga hadli doonaa taas haddii allah awood la idmo barnaamij kaloo gaara video gaara nooga hadli doonaa oo aan dadka runta tusi doono oran doono war nimankan waa niman cismaan maxamuud u diidan in nin kaleo cismaan maxamuuda uu wax noqdo dani waa cismaan maxamuud nin bahdira ma ogola nin kaleo cismaan maxamuuda inuu wax noqdo cilada jidho waa taas waxaa loo digii dam leeyahay waa intaas maxay tahay ciilqabka intaa leeg oo dani loo qabo dani waxa ciilka loo qabo waxay tahay sidee nin kaleo cismaan maxamuud wax ku noqon karaa annagoo joogna waa taas taasna waa wax si qaab cunsurnimo ah wey waa qaab cunsurnimo ah waa qaab aan ku salaysnayn aragti waa qaab aan ku salaysnayn fikir waa qaab aan ku salaysnayn mabda kuma salaysna wax uu ku salaysan yahay ma jirto waa nooc min alxasid ah
أنا جم ويعيد كلو إحنا عن كرتها مجفت أركو على النهاي عثمان محمود كأقل دور الشئني دعوة الديمقراطية دعوة ويبيحان أفكيا لكن عثمان محمود كديدا إن ذلك كان دور الشئ الديمقراطية إكذ دعوة وأنما اللي هذا بهدر كوح اللي هذا بهدر وإلمد يعني يكوح ذي شيء أول لكن لا بحزبي لي عثمان محمود كه ياسين عبد ليهم دور الشئ أقليهم مركا هدي المديانو يكوح ذي بهدر كهذي جرو سديبين معنى هذا ما عثمان محمود لم بأس ديبين ما وطاس كوح يربى سديبتي أو أيجو إني عثمان محمود يعني كان ولا ذا مو يعني اتكل فرصة أقلين مركا كوح ذا سير إني براش وبصل قرنتي بصل قرنتي بيكويه عثمان محمود دحديسه والله إن أنا بيشتغل إيه بالله بصل قرنتي بيكو دحيه كوح ذا سير تأه إدوني سيني مجا عثمان محمود برش حار لك هديته وكوحير والمضي أنا إيه جميلة يانو ما جح بهدر كوش قيسته وأيجو إني وح نقدان مية قف كلو عثمان محمود إنه وح نقدان أنت عليه مركو على النهاي وفهم سنهاي كوحلاس وانكدرك سنهاي معنو هذا أجنهاي وعلى النهاي كدكتون هذا شعب كرير بنتلان إنه يدتك كوش قيستان بيجعليهم إن أيجو الله شقي يجعليهم مركا وعلى النهاي كوحلاسي كوح أنجو وعرقنا هذه صندتك أجدين أنجو وعرقنا أرجو على النهاية كدك تونادا كوحداسي ضد كرير بنتلان ولي بباشا عثمان محمود بن الله الله إياه كدك تونادا كوحداس دونيسا ما في ضعه ربطه إني أيوب وحنا قدان موي أن ننكر عثمان محمود وحنا نقول كريم بقرنيسا مركو على النهاية أدبن كل سلامي محمود محمد وكل سلامي سود وو برامج كنوشر كرايا شير تكوقبتا مركا وحن دوني إن عثمان محمود ككله إن أشجنه سعيد عبد الله يدني عيد الله هاي سطوة بهدر ضدك حكم كديدا إنك لو عثمان محمود أي ماذا هو بهدر ولي هو بهدر ولا ما أذين أيه وكوحدا المديان يكوح ذي سوي هذا بيا أيه وأسكره وح أسكره كوح لي هذا بهدر ربلا أسكره بهدر ربلا محيين وأسكر أسكر يويهم المديان يويهم أوكي المديان أذق وحمكو أقولي كم أقرا هادو أقولي هاي إن الديانة هادو حكم أقولي هاي قف أما صدنا قف أقولي هاي سعيد عبد الله يدلي بو أقرانها هادو قف صدنا أقولي هاي ذكرت هذه اللغة قاضي وحلك اللغة ورجيه بو أقرانها that's why نك حلك اللغة ورجيه بعد ربوها أسأقول هو بعد مرك أيق موي إن عتكل نورا تمرمان مرك سيد عدرت وإن نضتك أشجنا إن أيسن عثمان محمود قدامين شقنا كل هين كوحدة سير ولي بعد ربنا معها بهدر ضد شرف لا كبوحة ضد جبا كبوحة هما أيدينا أيوه لكن كوحدة ير بقر كأني برش حار كله كله ورجيسة النجاسي سي وكوحدة وحلاه الله يعني الله ما الله يو